الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون إخواني في الله قلبت ميشان وحنك قهر لنا أرمى بريها نجري وحا كان سوشال ميديا اللي إلى هذا قده هذا كسودي war laga soo duubay nin intay soo dhigay masawir ee oranahay qofka kalmeeshan ku masawirani waa nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam meshan dhinaciga waxa fadhiyaha oo yaala habibullahi maxamed salawaatullahi wasalaamuhu alayhi wa ala ashaabihi wa ajmaciin الذي قال الله في كتابه الكريم في حقه وهو يخبرنا ويعلمنا قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين مركا أرنتا سيادي آذي أفافتي ميلك لدونا والله يقصوا وعي ونولك أرنتا سؤالي كرد عذي وكمديات marka hadaba hawshan oo asa markii la eego waa hawl hadii shariicada islaamka loo fiidiyo aad iyo aad khatar u ah nabiga kaleey salaatu wasalaam ilaahi anbiyaadiisa midkii ugu dambeeyay buu ahaa oo nabi ka dambeeyay nabiga kaleey salaatu wasalaam ma jiro ilaahi quraanka waa uu ku soo qaaday ilaahi wuxuu yidhi ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وحا إلهي أويري النبي محمد ما أهم بويل قف أرقنا كم إذا أبيه ما أها إلهي رسولك سويه كي النبي ياشا خاتم أورا ميسر أيوي نبي محمد أنبيا دينو أبود أنبيا ee cid ka dambeysay nabi noqonaysa aanay jirinin waa waxa quraanku uu ku yimid oo nabiga axaadiistuna ay ku timid calayhi salaatu wasalaam xadiidkii bukhaari iyo muslim ay wariyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi khutima biyal anbiyaa ubaa nabigu yidhi aniga waxa laygu dhammaystiray buu yidhi nabiyaashii baa laygu dhammaystiray nabigu haddaba xadiidka wuxuu ku soo qaaday ambiyada markuu ka waramahayay inay ambiyadaasi ahaayeen guri inta la dhisay aada u qurux badan oo guriga buluketiyadiisi mid uu ka dhimanaa oo qofku markuu guriga inta yacni agtiisa uu yimaado oo uu fiidhiyo uu yidhaahdo gurigaani waa qurux badan yahay ilaa halkaa buluketiyo ka maqan maahane anigu marka buluketigaasaan ahay buu yidhi booskaas buluketiga marka xadiid imaamu axmed uu wariyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina alrisaalata waannubuwata qad inqadacat falaa nabiya bacdii walaa rasuul buu yidhi nebigu wuxuu yidhi risaalada iyo nebinimadu way go-een buu yidhi nebi aniga iga dambeeya iyo rasuul aniga iga dambeeyaa ma jiro nebi muxammed inuu ilaahay ambiyadiisa ugu dambeeyey oo nebi ka dambeeya aanu jilinini wax khilaafu ka jira ma aha waa wax qur-aankii uu ku yimid waa wax axaadiidkii rasuulku ay ku timid waa wax ijmaacee muslimiintu ay ku kulmeen masaladaasi waxay ka mid tahay masaa'isha ee cilmigeedu uu daruuri yahay oo qof kastoo muslimihi uu ka warqabo marka arrinta noocaasa wax ka beddelo qofkii la yimaada waa wax islaamnimadiisa uu ku waayahayo oo diintiisa uu uga baxahayo kaa weeye ninka hadda hadalka odhanahayo waxaa ka muuqanahayey
فكر هذا كهر بي يعني أنو كهبلني أو واحد اللي هذا تناسخ الأرواح ضد أي واحد قبان نففت إلى جورجورا يا ردت كي هراء ودنتي نفت ود إلى دب أدوية وقصة نغنى سعيد كلا أي جليسو شكد أول مرة واحد يا هيد إن دد أولياء يا وحيا لنا عاصر لك هذا الله لكن هذا واحد أركيسا إلى النبي محمد لفتي جيسا أي مرايسو أرنتاسنا مرة وأرن بادلة وأرن كسور جيدة كتاب كي قرآن كي كسور جيدة سنة النبي أي كسور جيدة وحي كسور جيدة شيء أركان الإيمان ككمي بها أو أها مالين تقيامة إن أنا أقول ما يسمى هاي اللي مرة دي اللي إلى وقفك أدوية وصول نغنى يا معنى هذي وحوي هذا آخر وحل إلى مجد dadku way iska daba wareegaysanayaan oo waxay dhintay dib bay u soo noqonayaan waxay ka soo horjeedaa wixii quraanka iyo ahadiisa rasuulku ay ku ansaxday oo qofku markay yaani uu geeriyoodo inuu jazihiisa la kulmayo jazahaasi hadii janna uu yahay hadii naar uu yahay oo xaaladda qabliga uu ku sugan yahay xaaladul barzakh la yiraahdo inuu arintaa kula kulmay marka hadda hawsha dib ugu laaban mayne muhaadara dheer ee waxa ninka ka muuqanaya talaasuq arwaaha kulliiba ka unbu u jeedaa ayaanu kaga hadalay muhaadaradaas markaa YouTube-ka ayay ku dhex jidhaa waxayna soconaysaa 2 saac ka badan ayay soconaysaa qofkii markaa u baahan meeshaas uu ka fiirinaya waliba asaga laftigiisa hadii qof uu qof khaldamay hadii uu yahay oo shaydaan iyo balaaya iyo saaxileen iyo balaaya ay heshay maxayna ninka nabiga uu ku sheegay ninka afkaarta uu ka xambaaray weeye marka waa kula talin lahaa muhaadarada inuu dhageysto hadii qof diintan islaamka wax uu ka aaminsan hadii uu yahay inta ay rabto ba halay kaate inta marka waxaan uga gudbayaa nabi muhammad adduyadan ku soo noqon mahayo cid adduyadan dib ugu soo noqonaysa lama arko إلهي مركي نبيك أولها إلهي يوحو يلي إنك ميت وإنهم ميتون أضغوا لمن يسابوا إلى أيامنا ويدمنا هيا ثم إنكم عند ربكم تختصمون مركاك بعد إلهي أكتس آيات كدو ديسان أيو إلهي يلي مركا وحاوي نبيك عليه الصلاة والسلام إيا إلهي أنبياء ديسي مركا نفتلق قادها يوالو دورو مادين جلي waxa nabiga ka soo arooray nabigu inuu yiri ma qubida nabiyun hatta yukhayyar nabi nafta laga ban qaadin ila loo doorimaadiyo la yiraahdo ilaahay adduyada in lagu daayo miyaad rabtaa oo intee aad rabtaa aad noolaato inta laga gaalayo nafqada uu ladaa ma soo laga kaxeya qadar la anbiyaadoo dhan xadiidkii bukhari iyo muslim oo aisha warisawati oo ah nabigu inuu yiri ما مريض نبي حتى يخير بين الدنيا والآخرة يعني النبي ما جرده إلا وحلو دور ما دي الدنيا آخرة إن لو دايم يا ضربتا أو إنت عرفتا أضلالاته مثلا إن لو كحيا يا ضربتا مرك النبي عليه الصلاة والسلام وهو دورتي أدوية إن لغا كحيا أيو دورتي أصحابتي سمركو وشيغ هيا صغو مركو على هذا النبي أمال دهي آخر عمري جيسي مساجدتي أيو كيستاغا وحو يلي حديثكي بخاري يا مسلمي ركلا با أي وريين أيا نبو وحو يلي حديثكي بخاري با وري ركلا نوا أي وريين نبو عليه الصلاة والسلام وحو يلي إي أضو ورق أصبع حديثكي وريي نبو عليه الصلاة والسلام وحو يلي إن عبدا خيره الله بين الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عند الله أدوم با إلهي وحو الدور ما ديي أدوية إلو دايو إيا وحا إلهي أكتسا هذا ودنك آخرين لو كحيو مركا وحو الدور تي وحا إلهي أكتسا هذا مركا أصحاب تي النبي قلنا النفتي سأجي ذا وحا دليمي مركا أبو بكر كليا بويي إلا غار كودا إلا هذان هدى نبي قلنا أدوم بو كور ربا سلا مركي النبي مركو قيريو دي وحا إلا هذا وحا لأغاني نبي قلنا عدو أجي ذا أصغا إلي تا أبو بكر لوحو هانيكا نوغوا قونتا بلنبوها marka aaysha markii nabigu kaleey salaatu wa salaam uu geeriyoon hayay oo naftu ay ka baxaysay waxay maqlaysay nabiga kaleey salaatu wa salaam oo oranaya
اللهم الرفيق لا اللهم الرفيق لعل إله رفيق سر أدور وغالبك قاركود إله يهدر سي رفيق سر إله ذنبك يغدافو إن حريسو والحقني بالرفيق لعل اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق لعل إله محواها إله ذنبك يغداف إله إن حريسو إله رفيق سر إهل سي سيد النبي عليه الصلاة والسلام ولا روايه كقاركود مركي على ايك ورمها مع الذين انعم الله عليهم اله يعني اهل السي كو يعني الهي ونعمي اما انعمت عليهم هذو نعمي سي مركا كو نبغ وشيغ هيانا وكو قران كالوسو قاد الهي اولها ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحصل أولئك رفيقا حديث كي مركب بخاري أولي مركب عائشة سيدة أي كما غشي مركب محايتيري إذا الله يختارنا بيتي نبقى مركب ندور المحايتير فعلمت أنه خير وحال أقابي بيتي النبي إن له الدور مادي مركب سيدة أورنا هي واك إذا لا يجاورنا واك رواية كلا نبقى يعلن لدرس ما هي حقا صوت دورتي marka nabi muhammad ama han noqoto ama ilaahay anbiyaadiisa kala ha ahaatee anbiyaadu sidee loo kale ayadoo wax nala weydiiye aan la arag ma ahayn dad adduunyada laga qaado ma ahayn dad waxay ahaayeen la weydiiyo la yiraahdo adduunyada miyaa la idiin daayaa mise waa la idinka wadaa in laga wada ayayna dooranahayeen waati ilaahay qur'aanka uu ku lahaa walal aakhiratu khayrun laka min al-ula aakhiro ayaa midii horeysa kaaga khayr badan maanta marka qof intay yimaado inuu yiraahdo ee nabi maxamed baa soo laabtay oo adduunyada u soo laabtay inuu yiraahdo taasi waa beenin diintii islaamka ah ee wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid la beeniyo ka way sidaa daraaddeed marka ninka hadda hawshaan hadda sameeyey hawlihiisu mararkii hore waxyaalihii uu la yimid waxay ahaayeen nasra inuu garaaco koox inuu samaysto oo qasaa'id qaadahay nabiga lagu ammaanahayo weliba markuu xaaladda ku dhex jiray waxaana soo gaaray xataa salaadda inaanu ilaalin jirin aanu tukan jirin salaad asaga iyo dadka meesha uu ku siriyo dad ka mid ah oo salaaddu aysan barnaamijkiisa ka mid ahayn hawlaha waana soo gaaray weliba dad xiriir gaala leh ayaa noo sheegay iyadoo weliba markaas annagu arrintaas hadda ka hor maraan warkeeda soo qaadnay dad ay jireen difaacahaya oranahaya ninkaa been baa laga sheegahaya waxa ma uusan samaynin oranahaya mushkiladduna marka waxa weeye dadkan zanaadiqada waxaa lagu yaqaanaa marka hore dadka way khatalaan oo in badan bay isqariyaan dad hadda ninkaa maxalkiisa tegay mar sheekaynaya hadalkooda waxaa ka mid ahaa inay inta tageen meeshiisa ay dhowr salaadood ku tukadeen oo markii salaadda waqtigeeda la gaaro intuu tago qol uu galayay mar alla markii salaadda ay ka baxayaanna uu soo fadhiisanayay marka waa nooc khiyaano ah salaadda inuu la yimaado ayaanu doonayn dadka noocaas ee shayaadiintu ay wax u waxyoodaan hadda salaadda iyo dikriga ilaahay marka waa u dhibahayaa ee ma rabaan oo markaa waxay qabaan inay gaareen darajo aan takaaliifta lagu lahayn inay gaareen dadkaasi waa dadka hadda ka hor uu ka hadlay imaamka ghazali la yiraahdo mar la weydiiyo qof noocaasa ee yidhi waxaan horey u jiri jireen hadda ghazali kun sano waa laga joogaa dad yidhaahda suufiyaal baa noo yidhaahda waxaanu gaarnay darajo yacni takaaliiftu ay naga dhacday ayaanu gaarnay marka imaamu ghazali wuxuu yidhi wasala walaakin ilaa saqara buu waxbuu gaaray buu yidhi laakiin naarta jahannama ayuu gaaray buu yidhi marka ma jidho qof salaaddu ay ka dhacayso asagoo miyir leh salaadda inuu tukado uu awoodi kale si kastaba ha ku awoodi kale maxaa yeele salaaddu waa waajib qofka mu'minka saaran ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qur'aanka wuxuu ku yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta salaaddu waxa weeye waxa weeyu ilaahay yidhi waa farad waqti leh ayay dadka mu'miniinta ku tahay haddii cid salaad laga qaadahayo nebi maxamed baa laga qaadi lahaa asagoo sakaraad uu tukanahaye bal sida xadiidkii bukhaari ku soo aroortay iska dhaaf tukashe inuu jamaacada ka soo qayb galo ayuu isku dayay ilaa dhowr jeer uu yidhaahdo biyo igu shuba
oo markaa inta baaf loo dhigay waxa la yiraahdaa carabta dhaqankooda wuxuu ahaa hadii qofka biyo lagu shubo xoogaa biyahaasi xoog bay talahayaan biyuhuna weligood qofka hadduu cabbo iyo quwaysiiya markaasuu markii hadba inta lagu shubo uu dabcadin mushaahidka soo aadaba intuu miili beela ayuu dhacahay ilaa dhowr jeer arrintaa la sameeyo hadalladii nebigu uu ku dardaarmay markii nebigu uu geeriyoonahay ee weliba hadalladiisa kuwa ugu dambeeya ka mida waxaa dardaarankiisu ahaa asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum salaadda salaadda iyo waxa midigtiinnu ay hanatay oo nebigu marka dadka salaadana waa uu kala dardaarmahay dadka yacni addoommada inaan lagu xadgudbinin iyo waxa gacanta lagu hayo dhan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kala dardaarmahay marka shucuumta ninkaas lagu caddeeyeyna waxaa ka mid a arrimahaasaa ka mid a haddaba waxa weeye hadda ka hor dadkii yacni awal difaacahayay ama khatalaadda uu ku samaynahayo uuqaadda qaarkood hadda waa kale waa isi soo bandhigay bannaankuu iskeenay asagoo leh nebi muxammed cidaan ahayn baa nebi asagoo odhanay sheekadaa markay soo gaartay inta cajaladaas uu soo duubay aanan arag ayaan dad waxaan ku idhi ninka hadda nin odhanahaya nebi muxammed weeye berina talo wuxuu soo wadaa ninkaasi inuu yidhaahdo anaa nebi ah markaa kabacdina hadda waxaaba ka dambayn doona ilaah baa ila hadlay iyo ilaah baa wax ii waxyooday iyo lagaba yaabo xaaladdu inay la gaarto marka dambe anigaaba ilaah ahoo ilaah baa igu soo degay marka inuu yidhaahdo maraan hadda yacni maantaydaan hadda daqiiqada ka hor mar yacni aan daawaday aan u malaynaya manusaac ka hor bay ahay cajaladii markii aan daawaday laftigeedii hadalkii aan iliba iga dhex muuqanayo asagii odhanhaya haddeer haddaan anigu idin idhaahdo bal iska dhaaf ahadka kan mukaramka ah xasaan ahoo kidaahe haddaan anigu idin idhaahdo nebi baan ahay sidee ku diidi kadhaan maxaad ku diidaysaa hadda ka marka hadlaysaa anigu maba ku odhan karee macaalallaahi maxamed ba ahay laakiin haddaan ku idhaahdo waa inaad tiraa nacam sadaqta waaaa maaaa wax la yaab la wey haddaba hawsha meeshaas maraysaay waxa weeye antara dhaaf balaqa saylo azuba waxay carabta ay odhan jireen markaan hawshii waa soo gudubtay haddii laysqalin jiray bannaankaasaa la keenay haddii yacni awliye la sheeganahayay haddii suufinimo la sheeganahay waxaasoo awalba aan ogeyn in muxuu ahaa wax ka jira aanay jirin haddaba hadday xaaladdu meeshaa marayso maxaa marka la rabaa waxa weeye zanaadiqadu weligood way badnay oo axaadiidta rasuulka bukhaari uu ka mid yahay waxay wariyeen nebigu inuu yidhi kuwa dajaaliina ayaa soo baxaaya kulluhum yazcumu annahu nebiyun mid walba uu sheeganhaya inuu nebi yahay nebi muxammed oo joogay bilowdeenoo ninkii musaylimatulkadaab baa ka mid a waqhtiyadaa dadkii soo baxay aswadulcansi baa ka mid ahaa way badnaayeen nebigu intuu noolaana dagaal buu la galay oo rag buu u diray markuu geeriyoodayna kuwii nebiga gadaashiisa xilliga abuubakar iyaguna nebinimada sheegtay kulligood waxbaa laga qabtay dadka marka zanaadiqada ahi weligood muslimiinta way ka soo dhexbixi jireen dhanka falaasifada way ka imaan jireen dad wadaado sheeganahaya xaggoodana way ka imaan jireen xilligii umawiyiintii bay jireen xilligii cabbaasiyiintii bay jireen laakiin waxaa la tacaali jiroo wax ka qaban jiray ee waxa abaalka ay leeyihiin marin jiray dadkii muslimiinta marka madaxda ka ahaa haddaba maanta waxa weeye dadka culummada ah ee maanta ninkaa meesha uu joogo ku nool maantay maxaa u yaalla oo la gudboon waxaa u yaalla hawshaan maanta inay wax ka qabtaan hawshaani maanta way caddahay ninkaasi haddii uu waalan yahay iyo hadduu fiyow yahayba labadaba dadka in laga qabto hadda waxaan arkahayay oo markii howlahan laysoo gaarsiiyey ee weliba la ii sheegay websaiteba inuu samaystay ayaan xalay websaitekii la sheegahaya baan fiiriyey marka waxaa ii muuqanaya tadawurka meesha dhacayo xataa nasaladii intuu dhaafay in hadda muusikooyin iyo macaasiftii iyo aaladii malaahidii in la garaacahayay wiilal iyaguna garaacahayo isruxahaya waxaa kasii daran gabdha iyaguna loo garaacahayo odhanahaya qasiida nebiga lagu ammaanahayaan qaadayna ee weliba isruuxahaya waxa oo dhan
oo waliba munkaraada ee fawaahish ah ee sharaacada islaamka hadii la eego aan lagu ogolayn waxyaalahan macaadifta la yiraahdo ee waxyaalaha malaahida ee qofka ilaahay daacadiisa iyo wanaagga ka shuqlinahaya ay yihiin marka dadka culumada maxaa u eeg dadka culumada waxaan leeyahay qaarkoodna waa ismaqalle culumada weliba maantay joogta meesha waxaana ka dhacay mudug dhulka lagu magacaabo culumada jooga culumada jooga magaalada gaalkacyo culumada dhulkaa jooga ee weliba ninkan hawshaa la yimid ehel u ah qaraabo la ah nisbe ay wadaageen culumadaas maanta waxbaa u yaalla qaarkoodna waa ismaqal waxa weeye hawshan maanta in wax laga qabto weeye weliba inaan waxnana lagu dhaafin weeye ninkaana nisbo kasta uu wato inuu ina sheekh fulaan uu yahay wax ay ka difaacaysa ma leh sheekhii dhalayna waxay u dhibaysa ma leh xumaanta asaguu la yimid xumaanta asaguu la yimid mas-uul kama aha adduun iyo aakhiro midna asaga ceebna kuma aha sharafdhacna kuma aha ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa taziru waaziratu wisra ukhra buu ilaahay naf dambowday naf kale dembigeedii qaadi mayso ina sheekh hadduu ahaa waxaan sheekhiisi ugama tegin maanta haddii uu nool yahaana wuxuu raalli ka noqon lahaa ma aha marka wax wixii uu la yimid oo dadka uu bari jiray diinta islaamka ahina ay qabtay wax khilaafsan in lagu dhowro ma aha sheekh fulaan baa dhalay in lagu dhowro ma aha mar haddii waxa weeye uu khilaafay dadkii culummada ahaa ama aabbihi ha noqdo ama cid kaleba ha noqdee wax ka dhexeeya ma leh ehelna uma aha ehelnimada ilaahay waa tii uu ka anfiyey nebi nuux wiilkiisii oo nebi nuux wiilkiisii markii uu yidhi warkaale doonta nala raacay markaa uu diida uu haftay ayuu rabbi la hadlo wuxuu yidhi waa kan qur-aanka ilaahay uu ku rahaa wanaadaa nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu lxaakimiin wuxuu yidhi ilaah baa wuxuu yidhi nuux baa rabbigii u dhawaaqay wuxuu yidhi ilaaha wiilkaygii aniga ahalkaygii buu ka mid yahay ilaahu yaboohaagu xaq weeye kuwa waxa kuma midka ugu xukumka badan baata waxaana ii yabohday ahalkayga doonta inaan saara ilaa ahlaka waati ilaahay uu yidhiye inkastoo ilaahay isatna uu ku daray oo ilaa man sabaqa calayhi ilqowlu ilaahay uu yidhi malaha isatnahaasuusan aad nebigu yacni uusan usii milicsan dadlalyadiiyo wixii baa markaa nebiga jiigtay sidaa ilaahay markuu ku yidhi ilaahay muxuu yidhi yaa nuuxu innahu laysa min ahlika innahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun innii yaaciduka an takuuna min aljaahiliin wuxuu markaa ilaahay uu yidhi nuuxow ahalkaaga ka mid maahan buu yidhi waa camal aan wanaagsanayn macnaha mid camal ay duu camal gayru saalix wey macnaha waa mid sameeyey camal aan wanaagsanayn mid sameeye weeye camalka yacni asagu uu la yimid waa camal xun marka ahalkaaga ka mid maaha meesha ilaahay marka wuxuu muujiyey yacni nebiga ilmihiisu hadday xumaadaan ahalkiisa inaanay ka mid ahayn ninka sheekha ama yacni caalimka hadday ilmihiisu xumaadaanna ahalkiisa ka mid ma aha ahalnimo in lagu dhowro ma aha ahalnimada waxaa lagu dhowrahayaa dadka wanaagsan waxaa lagu dhowrahayaa dadka culummada raadkooda raaca waxaa lagu dhowrahayaa dadka yacni islaamnimada haysta laakiin nasabiyad keliya wax lagu dhowrahayaa ma jiraan nasabiyaan hadhow qiyaamada la tegi mahaye ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi hadda intaana aayaddaa u gudbin waxaad arkaysaa xataa nebi nuux si adag buu ilaahay ula hadlay ilaahay wuxuu yidhi yacni waxaan kaa waaninahayaa buu yidhi inaad iweydiiso markaa ilaahay wuxuu yidhi innahu camal falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun ha iweydiinin buu yidhi waxaadan aqoon u lahayn innii yaaciduka an takuuna min aljaahiliin waxaan kaa waaninahayaa kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto bal hadalka adag ee nebi nuux lagu yidhi bal u fiirso marka waxa weeye wiilku mar hadduu diintii ka leexday wax idinka dhexeeya marka ma jiraan ma garad iska dhaaf sheekh hore u dhintae kuwiinaan hadda nool hadday ilmihiinnu ay sidaasoo kala sameeyaan wax idinka dhexeeya ma jiraan inaa ilmanimo ku dhowrtaan ma aha waxa weeye qof kasta annaga waxa keliya aan dhowranayno oo waxaan annagu ilaarsanayna asalka wixii waxa weeye
waa kitaabka ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. waxaa noo soo raaca waxa weeye culummadii wanaagsanaa ee mujtahidiinta ahaa fasirkii ay noo fasireen. marka waxaa qofkii inta ka dhex baxay ee maantay hadalka uu la yimidi beenin waxaa la beeniye uu yahay, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. waa inaanan ahalnimo ku dhowrin, waa inaan qaraabanimo lagu dhowrin, waa inaan tolnimo lagu dhowrin, waa inaan nisbo lagu dhowrinin iyo abtiris midna. waxa uu yahay in la maryo wey. marka sidaa daraaddeed, sida qur-aankaba ilaahay uu ku sheegay, qiyaama haddii la gaaro wax dhaliyo la yidhaahdase kama dhexeeyaa. faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. ilaahay wuxuu yidhi boonka marka laga yeedhiyo maalinta qiyaame wax dhaliyo la yidhaaha dadka uma dhexeeya isna weydiin mahayaan. marka waa inaan qofna qof mujrima dhaliyo uusan ku difaacinin. qof walba ogow maalinta qiyaama inaad adigoo keligaa aad imaanayso. yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imriin minhum yowmaidin sha'nu yugniihi, buu ilaahay. waa maalinta intaa la wada jecelyahoo dhanba laga cararahayo, oo qofku aabbihii ka cararahayo, ilmihiisa ka cararahayo, walaalkii uu ka cararahayo, haweentiisa uu ka cararahayo. maalintaa ilaahay wuxuu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay xaalo ku filan buu leeyahay. marka tabciyada haddii la eego waa tabciya fardiya weeye. qofku waxa uu samaynahaya asaga ayaa loo raacaya. adiga aabbaha wuxuu sameeyey, hadduu sheekh yahay, hadduu shaydaan yahay, wax alla wixii uu la yimid, hadday waxaasi wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen asaga unbaa loo raacaya. adigu waxaa la timid haddii aad sheekh tahay iyo haddaad ibliis tahayba, wax alla waxaad la timidna adaa lagu raacaya, ma garad. marka yacni waa tabciya fardiya weeye, qof walba waxa uu yimid asaga ayaa loo raacaya. marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan qofna uusan ku difaacinin wax qaraabo la yidhaahdo iyo wax kale midle inaanu ku difaacinin. ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuula walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu. ilaahay wuxuu yidhi ku ogaan maysid, buu yidhi qolooyin ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynahaya inay jecel yihiin qof ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamay. hadda qofka noocaasoo kale ahe wixii qur-aanka ku sugnaadee ku ansaxay ee nebi maxamed uu la yimid marka beeniye cagsigeeda la yimid waa qof ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamay wey. qofkaa inay jecel yihiin ku ogaan maysid, walow kuwa noocaasi aabbayaashood ha ahaadeen, wiilashooda ha ahaadeen, walaalahooda ha ahaadeen, qaraabadooda ha ahaadeen. ilaahay wuxuu leeyahay kuwa noocaasa ee kuwa sidaasa aan jeclayn waa kuwa qalbigooda ilaahay iimaanka uu ku qoray, laabtooda kuwa ilaahay iimaanka uu ku sugay weeye, kuwa ilaahay uu ku xoojiyey weeye, nuur ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kuwa haddana muxuu ilaahay ku abaalmarinaya. wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru radia allaahu canhum waraduu canhu. ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa qolooyinkaa jannaad wabiyaashu ay hoos marahayaan buu ku abaalmarinayaa. khaalidiina fiiha, ma la socota aayad. marka yacni waxa weeye ilaahay jannaadkaasuu ku abaalmarinayaa buu ilaahay yidhi waag. ilaahay wuu ka raadi noqday, iyaguna way ka raali noqonhayaan ilaahay. marka meeshaa waxaa la muujinayaa bacdamaa dadkii iyagu ay jeclaadeen wixii ilaahay uu raalli ka ahaa ay dhaafsadeen oo ilaahay dalaaddiisa ay ula ollaytameen, iyadana marka yacni ilaahay raalli buu iyaga xaggooda ka noqday, iyaguna waxay raalli uga noqdeen ilaahay inuu arrintaas ugu abaalmariyey jannaadkaa ilaahay uu sheegay. kuwa ilaahay muxuu ku tilmaamay? wuxuu yidhi ulaa'ika xisbullah alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun. kuwaasi waa ilaahay xisbigiisi weeye, waa ilaahay kooxdiisi, kuwa aan jeclayn, kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytamay, xisbiga ilaahay kuwaasa ah. alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun, ilaahay xisbigiisi kuwa liibaanay weeye. aayad aayaadkan ka horreysana ilaahay xisbu shaydaan buu ku soo qaado, waa kuwa ka duwan weeyo. alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun, ilaahay yidhi shaydaanka kooxdiisu waa kuwa khasaaray, waa ninkaas iyo waxaa la midka ahay waxa ay wadaanoo marka ay aaminsan yihiin. sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa hadda kahor anigu waxaan la kulmay dad ninkaa difaacahayo iyagu markaa lahaa
waxa ninka waa lagu masabibanaya marka ayantaas marka waxaan ku yiri warkaan waa la cadeeyay hadii aadinku marka aad qabtaan ninka inaan ka sugnaanin Soomaalidu waxay tiraahdaa war jiraaba akaaru imaan hadda waa kan wixii waa yimaadeen maanta wax qarsoon ma aha sidaan markay u cadeeyeen qofkii hadda ka bacdi wax sheegay ha ogaado kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga iyo Nabi Muxammadkii uu rumaysnaa inuu qof insaan oo bashara oo nuucaas inuu dhaafsaday ha ogaado hadhow qiyaamo wuxuu Ilaahay hortiisa la tegi doonaa isaga yaqaana marka waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan u jeedinayaa culimada maanta mudu ku nool oo gaalkacaya ku nool Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yiri wattaquu fitnatan la tusiibanna alladheena zalamuu minkum khaas iska ilaaliya fitna aan ku dhacayn kuwa dulmiga sameeyay keliya aan ku dhacayn iska ilaali waxaas baa adinka gudihiinna ka socda waxaasi way faafi doonaa ilmaha anigu aan arkayo muusikada loo garaacay ee caruur yar yar oo wiilal yar yar iyo dhalinyaro iyo gabdho yar yar waxaasi ay ku jiraan oo diin waxay ka ogyihiin aan la arag bari ninkaasi hadduu yidhaahdo aniga nebi aaba araaba ilaah ah way iska rumaysanaya qofku mar hadduu salaaqoon diinta u lahayn wax walba inuu rumaysa ha la yaabinina hadda waa adinka maalin walba arkahaya wiil dhalinyaraayo 20 jira inta lagu soo rakibo bambo ayaa waxaa la leeyahay dadka muslimiinta isku qarxi mar alla markaad dhimato jannada galaysaaye gabadh xoor cayraad isku laabaysaa baa la leeyahay markaas inta rumayso marka waxaad arkaysaa insaanku hadduusan wax aqoonin wax walba lagu suban karaa waa insaanka hadduuna dadka mas'uuliyad baa idinka saaran marka waxaan idin soo jeedinayaa haddaba aad ogtihiin oo maanta gobolkii Abaar baa ka taagan awal meesha waa ka warqabtaan oo Mooryaan baa dadka jidadka u taagnay intaasoo sanay baabuurta dhacahaye oo dadka muslimiinta ay dhibaateynayeen dadkiina culimadaha isku minnadayay waliba rag yacni aan ognahay qaarkood oo dabay arrinta ay isku dayaanna kuwii kale garab ka waayeen ma garab waana waxa hadda maanta aan is leeyahay gobollo badan baa roob helay waxa musiibadu meesha ay uga taagan tahay ummadii jidka loo isaagi jiray miya waxa weeye tanna waa balaayo kale idinku bilaabatay culimada waxaan idin leeyahay kaca oo meesha ka kaca oo ninkan waa in gacanta lagu dhigaa waa la socdaa inuu hubaysan yahay keligiin waxba kama qaban karaan maamul baa meesha ka jira maamulka meesha ka jira ilaa dowladda dhexe kaashada ninka bulshada in laga dhex bixiyo weeye asagoo maxbuusa oo gacanta lagu dhigay la hadla ninka haddii uu fiyo u yahay hadduu waara yahay annagu wali kubaanan maqalo waa nin dhaqmahayo xaas laho caruur laho hadlahayo caradiisa marahayo weeye laakiin waxaan u aragnaa waxa weeye shayaadiin ayaa warkaan u akhrisay balaayada nabiga uu ku sheegayo oo dadku xataa la leeyahay saaxir rawaa u ahaa ayaa waxaan u akhriyay waxaana waligood waa ay jiri jireen ma garan marka bal asagoo maxbuusana hadaad waxa qalbigiisa galay iyo balaayada waxaan u akhrisay haddaad ka daaweyn ka dhan ka daaweeyo waxu sheega xataa haddii uu yiraahdo waa toobad keenana yaan bulshada lagu sii deyn ninka waa in muddo dheer uu maxbuus noqdo ilaa waxa weeye isbeddel dhaba uu ka yimaado iyo ilaa kuwa uu dhumiyey iyo asagoo ay kala haraan asaga markaad gacanta ku dhigtaa aad qabataanna ilmihii iyo dadkii beenta ugu sheega ayagana waa inaad raadisaan waa inaad wax u sheegtaan waa inaad waxaan inay baadiniin aad ka dhaadhicisaan mas-uuliyadaas adinka ayay idin saaran tahay amaam allah culimadiina qaarkood oo isoo wacayna marka waa jidha arrintaana marka waan ku idhi aquulu qawli hada wa astaghfirullah li walakum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu